waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee TikTok isticmaasha. 2018 ayaan sameystay TikTok oo waagaas la dhihi jiray musical. Markaas aabbahay ayaa ii noolaa oo waqti badan ayaan haystay, sababtoo ah isaga ayaa ii shaqayn jiray, isaga ayaa wax walba isiin jiray, waxbarashadana iga dhiibi jiray. Aabbahay geeridiisa kadib, waxaan noqday qof mas-uul ah oo waxaan la wareegay mas-uuliyadda reerka. Waxaan ka gaabsaday TikTok oo aan waqti badan gelin jiray. Hooyo iyo walaalo ayaa ii joogo, aniga ayaa ka mas-uul ah noloshooda, oo Ilaahay ka sokow aniga ayay wax iga sugayaan. Gelinka hore waxaan la shaqeeyaa adeerkay oo waxaan ku wareegay booskii aabbahay ka shaqayn jiray. Gelinka dambana waxaan ka shaqeeyaa maqaayad abtigay leeyahay oo aan ku gaaro ilaa 6 saac oo habeenimo. Gelinka hore ee maalinka Jimcaha keliya ayaan fasax helaa, nasiino iyo qaraabo salaan ayaan uga faa'iidaystaa. Hadda TikTok marmar ayaan soo galaa, laakiin sidii hore kuma ihi oo waqti igama cuno. Waan ogahay TikTok wax weyn laguma hayo oo dadka madadaalo ayay u soo galaan. Markii aan joognay TikTok wuxuu ahaa meel lagu qaraaxaysto, laakiin hadda waa uu ka daray oo wuu halaabay oo waxa uu noqday meel dhaqan xumo lagu faafiyo. Dadka TikTok jooga ee caayda iyo dhaqan xumada lacagta uga sameeya, Ilaahay shaqo ha u sahlo. Waxaa wanaagsan in uu qofka horumar sameeyo, iskiisa u shaqaysto ama dad kale ha u shaqeeyo. Anigu iskuul iyo jaamacad waan dhammeeyey, waana shaqaystaa. Dhallinyarada TikTok waqtiga ku lumiya intooda waxbaratay, waxaan kula talinayaa in ay shaqooyin kale raadsadaan. Kuwa kalena waxaan kula dardaarmayaa in ay waxbartaan, ayna xirfad yeeshaan, waayo qofka jaahilka ah waxa uu u nugul yahay dhaqan xumada. TikTok wuxuu u baahan yahay in waqti badan la geliyo. Anigu hadda waqtigaas ma heli karo. Haddii aad mas-uuliyad qaadidna, waa inaad dheeldheel iyo ciyaar joojiso. Waxaan jecelahay in aan shaqaysto inta aan yarahay oo aan isku filnaansho gaaro, noloshana wax ka barto. Culeysyo badan ayaan kala kulmaa in aan 2 shaqo isku korwado, laakiin waan u sabraa oo nin rag ah ayaan u ahay. Waa sheekada Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed oo caan ku ah Buufle Banjo, oo aan caawa daawaday isaga oo ka sheekeynaya halganka nololeed ee uu galay iyo sababta uu uga yaraaday TikTok oo uu dadka ku madadaalin jiray. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Al-Ustaad Xuseen Sabri. Qisadan iyo qoraalkan waxaan ka faa'iideynaa oo aan ka qaadanaynaa 10 aad u badan, oo ay ka mid yihiin in dadka waxbartay ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha ka baxay balse shaqo la'aanta hayso in ay TikTok waqti badan ay geliyaan. Waxa uu Cabdiraxmaan sheegay in waqtiga badan halkaas la gelinayo ay uga faa'iideystaan waxbarashadooda inay sii wataan, iyo sidoo kale in ay xirfado sameystaan. Sidoo kale dadka aan waxbaranin ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay waxbartaan, sababtoo ah waxa uu sheegay in qofka aan waxbaranin uu u nugul yahay in uu sameeyo wax qalad ah. Waa Fiiqu Cariif, Nabadgelyo.